dumarka dumarka ragga ama way ka sugan badan yihiin ama kama sugan yara sabab hadday ilmaha markay hayso sugan bay leedahay waa caanaha markay loolayso sugan bay leedahay raradda markay samaynayso sugan bay leedahay haruurka markay tumayso sugan bay leedahay ariga markay soo rogayso sugan bay leedahay ma fahmaysaa mid aan luuqdeeda iyo macaankeeda iyo miisaankeeda iyo ereyadeeda lahayna ma jirto ma aha intuu rag u sameeyey inay masagoy cadcadiyey caana geel u eegay nin uma samayn runti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka gabyaaga iyo gabayga oo aad u xiiso badan oo ciideysan oo maanta aan filayo inay muslimiin fara badan ay dunida ku ciideen islamarkaana isu marinayaan hawada farxad iyo salaan kalgacayl ku dheehan yahay ku soo beegmay barnaamijku waxaa hubantiya oo maragma doona inuu barnaamijyadii hore aad uga xiise badan yahay sababtu maxay tahay talow daawade waxaa yimid ama marti igu ah sugaanleydii ku noolayd magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya kuwii garwadeenka u ahaa ama hoggaanka u hayay waxaa leeyahay hadal badan haamama buuxsho aan iskiin baro abwaanada barnaamijka martida ku ah oo dhanka iga soo horjeeda ee xagga midigta aan ka bilaabo waa cabdiqaadir xuseen xaashe gurbiye ku magac dheer waxaa ku xiga maxamed aamiin sheekh cumar mataan oo bakooradda haysto kan dhexe fadhiya waxaa ku sii xiga kuma maxamed cilmi dhicisow waan u malaynaya in badan shaashadaha inaad ka aragteen gudigoodba waxaa ku soo xigo aniga igu xiga siciid cumar axmed oo ku magac dheer isaguna laashin yare aniguna waxaan ahay iga riyaasiin xaaji dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka ku soo dhawaataan lana jaanqaadaan soo dhawaada idinkun saaxibilaa gidigeen maalin ciideedan joognaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa sukan keenay bishii rabadaan baynu soo dhamaysanna ajirkeeda iyo xasanaadkeeda ilaahayna siiyo sugaan badan iyo sheeko fara badan oo dhaqanka la xidhiy dhammaanta waxaan maya inaynu jexjeexayno abwaano waxaan kaga bilaabayaa gurbiye gurbiye marka la soo dhawaato marka hore waxaan rabaa ereyga sugaan sugaan dadkiina daawanaya iyo anigaba inaad noo sharaxdo marka hore ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu siciid mubaari kulli caam waanta bikhayr waxaan rabaa ereygaas anagoo ka boobaya abwaanada iyo kolley madashaa maanta fadhino anigu arday baan ka ah marka runtii la eego aan dhinacayga mid eego ereygaa marka maadaama la su-aalay anoo uga hormaray sugaan sugaan horta markii jamca loo eego oo guud laga eego ama gabay ha ahaato ama hees ha ahaato ama dhaanta ha ahaato ama wigilo ha ahaato ama misana ha ahaato ama misaneeye ha ahaato wixii la tiriyo horta sugaan la yihahda marki lasku duuduubo ereyga si asalkiisa sugaan meesha ka yimid marka hore weecaan weecaan suud sugaan magool dulu yihahdo dhirta sugaan bay saarta weecaan bay saarta magool bay saarta erega asalkiisa kaasu ka yimi idna markii erayadii xaraf loo yeelay siiqad loo yeelay oo jangooyo loo yeelay ba iyaguna waxay noqodeen dhirtii magoolka saarta oo kale sugaan saasa kula baxa wahugii dhirta oo kale bay macna ahaan marka sugaan halkaas ka soo jeeda waa aqoontayda gaaban abwaanadaana iga dambeynaya abwaan maxamed amiin soo dhow isla su-aashaas waan dhowahay dee su-aasha nin iga aqoon badan ba u dhibtay horta mahore haye ereyga isaga nin iga aqoon ba ma u dhibtay sugaan waxaan ku daray oo keliya intaa uu sheegay gurbiye waa sax waxaan ku daray oo keliya hadalka hoose maaragtay aada loo fahmaynin hadalka hoose maaragtay sida waxna lagu yeeda carabiga dandanada ama soomaaliga nunuya waxay dhahda hadalka hoose maaragtay aada muuqan nunuya xaas
waa la yidhahda inasoo sugaan oo hadal hoosoon adi la fahmin oo loo ruux ku sheekaysan hoos si gabdhihi mar hore la shukaasan jiray xuxuuda halkaa bay istaagayaana maantana waa sheekaysanayaana wax la sheegi ma maqlaysan hadal hoose sugaan ku dheehan aad iyo aad kaamaan ku daraya inta kale kuma sax aad baad umahadsantay abwaab maxamed cilmi cusub saaxib soo dhowo mar kale waxaan rabaa ereyga gabay la yidhaaho gabay macno ahaan horta meeshuu soomaalida wuxuu u qaban jiray iyo wuxuu u tari jiray iyo booska ugu jiri jiray inuu hadderba ugu jiro waynu u imaan doonaa laakiin ereyga gabay dadka qaarba mogta markay sharaxayaan ereyga gabay af soomaaligu waa hodan qaarba waxbay ku sharaxaan adigu maxaad ku sharaxi lahaa ereyga gabay kolleetaba ereyga gabay waxa weeyaan horta wax kastaba magac bay leeyihiin igarre magac buu leeyahay kolleetaba waxun buu micnaynayaa bulshada waxaan magac lahayn ma jiraan libaaxu magac buu leeyahay geedku magac buu leeyahay haymogta af soomaaligiiba maaragtay erye qaarkoodna micno baa loo hayaa eryaha qaarkoodna micno looma hayo marka suugaan baa hadda aynu ka hadlaynay ereygii suugaan ayaan maaragtay gabaygana meel ka soo gelinayaa oo kiibaan wax yar ku noqonayaa soomaalidii horeeto ee hadalka kale sifayn jirtay waxay dhihi jirtay suugaani hadal maaha hadal maaha micnihii waxa weeyaan suugaantu hadalka way ka qiro weyn tahay ama way ka qiimo badan tahay ninka xoololeydaahi suugaanta waxa uu u yaqiinay dhulka cosobka ah dhirtaas sida abwaanku uu sheegay maaragtay quruxda badan ee miidda leh dhul suugaan le baa la dhihi jiray dhul suugaan le dhul suugaan le baa la dhihi jiray beeraleyduna sidoo kaleeto suugaanta waxay u taqiinay beerta markii maaragtay baxdo badarka kasoo go-o markii la xashiriyo la tumo la kala sooco inta budada ah ee maaragtay dhadhanto ee macaanka ah ayaa waxa la dhihi jiray waa suugaan baa la dhihi jiray micnihi way suugaamaysan tahay maya dadka afka ah amasena maaragtay balaaqada hadalka ku xeel dheerna suugaanta waxay u yaqiineen hadalka intiisa quruxda badan ee balaaqada ah ama ha la qoro ama maaragtay afka ha laga yidhaahdo inta quruxda badan ee micnaysan ee miidda ah ee suugaani hadal maahna markaas la leeyahay oo hadalka iska caadiga ah oo cantarabaqashka lagu hadlayay way ka qaran weyn tahay weeyaan marka suugaantiiba maanso yeelatay maansadiibaa maaragtay waxay yeelatay ilaa intaasoo farac gabaygu ka mid yahay oo geeraarku ka mid yahay oo jiiftadu ka mid tahay oo heestu ka mid tahay oo shiribku ka mid yahay oo saarku ka mid yahay wegladu ka mid tahay oo cayaaraha kala duwan ay ka mid yihiin marka gabaygu waa qeyb ka mid a cayaaraha soomaalidu ay cayaarto ay ku luuqayso oo xigmadda badan intaas ugu weeyaan magacuna leeyahay magaciisu waa magaca gabayga aad baad umahadsantahay igudhib laashin yare awaan magaca laashin dadka qaar baa moogtay aan garanay haddaad noo sheegto igara horta waad salaamintiin adiga iyo soomaali weynta dhammaanna daawanaysa laashin waa erey laga isticmaalo inta badan koonfurta soomaaliya macnuhuna waa sida soomaali weynta dhan ay u wada taqaano abwaanka oo macnaha ka shaambahaa laakiin laashinku waa yacni waa qof wax hal abuuro waxna ku luuqeeya ragga meesha jooga halmalinaya de su-aal baan weydiinay isu soo dhow aad iyo aad adigu markaa waxaan malinayaa de dib baan isugu soo noqonaa wixii su-aalaha markii kugu horreysay aad sugaato inaad suugaan ama erayo aad isku dayi karto ama aad curisay ma xasustaa waan xasuustaayo waxay ahayd xilli aan jiray aan jiray maalin maalmaha ka mid a ciddan waa cid maxaa laha xoolo dhaqata beeraley ah weeye waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday annagoo beer ka wada shaqaynayna aniga iyo aaboo gabya eeddo iyaduna gabayda baa waxaa dhacday annagoo beer ka wada shaqaynayna waxaa dhacday waxaa lai gooyey beer qawinan ama maxaa la dhahdaa xero maxaa la dhahdaa cayimana lai gooyey layidhahay ka shaqey marka waxaa laga qaadayaa jaanka amase maxaa la dhahdaa geedaha aan maxaa la dhahdaa ahayn raashinka la tabcanayaan ahayn limaad waaye dabeetana waxaa dhacday
afar saac markay taaba ka farxad jiray wako dadana maalinta waxa dhacday beerta way ugu dheeraatay een waqti ila 5 saac 6 saac iyo amal ugu gaadhayo waqti qoraxdi bay korkayga soo istaagtaan arkay wako eetana markan meesha ugu dambeysa si marsinaayo fikir ugu soo dego waxaan ahay macquul maana maanta beerta waxba ka qaldan inay beerta weyn tahay oo waqtigu maxal raada een oo saas ugu laal dheeraaday iyo in maxal raada shaaha aan la kirin oo isaameeyay een labadaas ay mid tahay wako dadana afarrey baan tiriyay oo waxaan dhahay weligii harkii lama hundurin howla ii diray inta haatiyo haatiyan soo hergeliyay waxaan haatiyaba goor horan hilif ka siiyay haabhaabadkii hore miya haqad la ii gooyay mise anigu hamun qaba ayaa howsha la ii badiyay haqadku waxa waaye cadad waxa waaye 12 waa rectangle ayuu tahay lady waxa waa sawir lady ah waaye marka la cabiro marka yani qaabkeeda shape-ka ama saqaabka u taala laga hadlo een square ma ahan ama waxa la yiraahdo een afar geesoole dhinac afar dhinac iska laag ma ahan een marka waxay dhahan haqad iyo waangaab way kala waaweyn tahay cadadkeeda kala waaweyn konfurta Soomaaliya wax laga isticmaalaa jibaal iyo een waxba isticmaalaan laakiin meeshaas waa gobolada dhexe marka haqad ama waangaab la isticmaalaa waangaabtu marka waxa way kala barka haqad ka waaye lixdan talaabo oo waxa waaye een meeshaan 12 meela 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 12 meela
حشد بيرة الله استعماله إن يقو عادك تهاي يين أفسه هالي بيسوي يقو وينجا حتى لقوينه أكله لقوينه يلا لقوينه ياتي قوينت ها لا ما هو قوين صح قوينت ما تقول عبر أنت عبر عبر معين أو أما محل هذا ولا لا طيب جرعة تصالة أنا مركل اللي رهذا وحلا عبر عبر لقو تري عبر لقو تري وقوين هواي طيب تاسع لقو جوي وأدو كل شقين أنا مال جوني اللي ما على من يعد حقت يا حن لقد جل حقت ما قلت ما هي واحنا ده تعب صحيح خلاص انا دخلت تعب انك صار انا بدي انا حاله خبير انا نهين ان واحد عدا درت مره حال هذا مره ولا دره مرنا وا محل هذا لا خلي اصدوا هذا خلي مرنا ولا فليا جيده واوين با لقى محل هذا ان لقى وريجينيا مره واحد كحسوستا مره جيده لا وريجينيا واحد لي جري garaafada iyo geedo xagashada ayaa wax igala yaani markuu maxal raada geedaha goynaayo ninka beeraleyda ah waa wuxuu yaani ku faanaya inuu maxal raada garaafooyinka soo gaarayaba ay wax u galeeyaan ba naxdiba ay u yihiin een way badan yihiin marka een tusaale beerta marna waa lum cadaado iyadoo qaleel ah la abuurayaa marna iyadoo lum gudud ah la abuurayaa iyadoo qaleel بسم الله الرحمن الرحيم وقت دار ايوه ردم بيسه ما شاء الله ذا الروي ما شاء الله هذا سي بيات سواش غور سي ان كوبلا تو يغور ابراهيم سي بالياس كلا يا سي موتا ان ما دا انو دورم سنه سنه انو دور كويدا اه انو دور كتا ان كنت عايزني ولا ديار سنه وا انو دور كتا كوي جيل قران هي قران ها أصلاً هناك نوبل برنامج كأنه شيء كويس نوبل ريسي شو أسرع سطح. هي الغرام اللي هو ريسي. ها. أنا مكنا دياسة. مكنا دياسة. ها. هي الغرام بتشعل استكال لكن نوبل أدوات تشعل استوى نوبل. آه ما هو كسر دارد أنا هي الغرام. ها. دي ماله. بحوي هرتا. مرت هوري. أحنا كعور دارنا هي. ها. ده أنا هو هري معبط توه قبابه. ها. ده سواني تقولي oo tusha ka akhriya laakiin waa qoraal ma qayb karo marka waxa ka curdaaranaya oo kale waraaq ma ka akhrin doona een tawrada
وفي الضبيل بنغضي وحسيلي واي عيدي دول مدقين شاري هي حبنا لقاقوري كيماها حبو غالي حدان لوغا حير اودين اودين وضب حنان يغان حضي سلاحين سلاحين اكتايا حفتي لغا مهلا حيطا ايا لاني لاني هيرا دمركي لغو لسي حرطي وبادكي حيوان كجيلا علمه صحن شفياني شفياني حقيلا هيبا لغا صغيرا يحكس اللغو الشيقي شيقي حديث يدار رقي قيب سانا حرب كدينتين دينتين ريال لغو إلا شاكوي حفيدك أهاي حفيدك أهاي ريال لغو إلا شاكوي حفيدك أهاي يقول لحودنا هيا لغو حماشاي حماشاي يقول لحودنا هيا لغو حماشاي وحي من ششيه واتي وحين لصوت دراي حلبة لغو ما يستعدد كي حكس لغداي حقا مغان حباها لدعي حرون تقع عيسى قاع عيسى حجا مروقتي حالا فوقين حيسى دمي ويدي دمي ويدي حجا هذا حالا لكارين حير لدن بچوغو چوغو حرما قورتي حديدي يوالا الحولا كالا قاضي قاضي انشير قوباتا حرقو في يدقا لغا حيشون وايي وايي وكون مغطوق ان لحيرين حبا دييريسا نمان كاردول كيني حير حيرة شبيه حين دابك حين دابك وبوغو الحدودات كارديغي حافت كالي غيدة كالي غيدة إصابات دنبايسي يماران حاسة تالينين تالينين حمدين ما هيان إن شاء الله وحقا إيمان دماني عسول دوب كينو وضا بلان ديبو حروبنا عسول دوب كا إنو وضا بلان وإنتان ديبو حروبنا بلان ديبو حروبنا أول موتين هيا وريان رلتشا ديغي si aan waayay haday xun tahay ha si aan waayay laga baxayaa xusul duubkeena wada bilaan dib u xurumna qof haduu ku fowdo uu ka amo yaan rajadii bilaan mise billan ha bilaan u xurumna ku soo noqon doonaa agwaan agwaan maxamiin prams wayno bilow oo suugan badan maanta halma ay soo soo bandhigaysaan oo yaashu di aad u suugan taa gabayga soo maxay gabay inta gabay soo qaban doono si wey jiray yaani ragga safti waxaan maayay waxa laga bilaabay gurbiye wax ku xisaa sax een waxaan jiraan laha gabaygii goof kowey badano adeer hada ku qoran waan mart kowey waxaan maayay gidigi madambam bay suugan tiin ma kala dhaacdo gabayga goof waxaan jiraan laha inaad ino soo qabato kulan iyo doon xayga goof or master ya goof or master buli dibe buu dheer yaa buu dheer yaa waada dadii meel bihiyo ee dimbala ee waan dimba bedelay gabay ma iska dhex ee wuxuu inta roob bilaabay suu ku yimid inaan moqteen wax raaciso gaf atoo gabay ka laaf Soomaaliga af ka hadlaya Soomaaliga ah ee Soomaan ka hadlay waana dad dhaxmar taani iyo Soomaaliga ariga Soomaaliga wada hadlay haye ayuu xaalad sintamaynina ma laana masbax haye ee ninkii laga raadinayay dibba ka wadan tahay haye gabadha salaam u tagay adduu leeyda ha gabadha haye aan goof aad gabadha yada waxay wada igu sii wax dhacda dhacda yada aan maartay ka tiri aan jirin haye laakiin waan waaqaca haddii jiray iyo maartay adduu wax xaqad xaq la marayo oo ku saabsan weeyo marna arkoon eegay de ka dib gurigaan ka curiyay wako aan wixii kala faafahan taa dad gabay guusa u tiraysan dowlad ay soo ku bilowday xilliga aan tiray waxa soo sheegay ha ma sha Allah ma bilow gabay iyo waxaan istir shugo habariyaba wadiyaba gor kasto ya taba waxaan gol ka dhaliyaba dhaliyaba xaliba kumadiyo aanan la soo galay xalayba guhadiyo aanan la soo galay galay gelinde xayabinki yaro goa ku duuduwan ku duugan gooshiyo taa noqon girka kor u qaaday qaaday gelowki hoyo goon bay miide
ورجلو وفكي هو يا قومن باي ميدي وحان لي قدودي وحي قما أكوديدي أما لقى جيسان تاهي قلب تيشيغون وحوجيلي قرطيدي وهدن قدب تكوشيغو وحان قوشاهي ستونين بدن قعلح جوغابا وحان قوشاهي ستونين بدن قعلح جوغابا وديقي قبوبيو وحو قباني ايقابا حاج قور تدو كل كيسو بحضي قبل وادا ادو وحان قيد كجوغو واني قالي قرفي ايابا حاج دو كل كيقا مرتي قرب ميل تابتو نوالي با كل كو قوحي اقي جمعي دي حيسا قد عسيو عرولا با كل كي ليسو قنوايو قريا قانا دو جوغا ايو قيسي لالا يابي قريا قانا دو جوغا ايو قيسي لالا يابي قالا داف كيديو وحن قري فقلو ياعن وحلا صو قرا عبانا ليقو قنجيري وحلا صو قرا عبانا ليقو قنجيري ما انتنا سيدي قوفن كيقي ليقا كلب قري رقي قيري ديديو نعبا قبي كتركيقا أما إي قليل يون لها وقوز آخيرو قرقاريو إنان قول هلون ديبو قلو فوبو أما إي قدالي عشان واحل صو قوري وحان لقور قوري قما أي ديدي قعال كي دم يواني قوان قبل ما يايين وحان لي قدوي وقر حاجدوي انكستو انقرواق سادي رقي قرينا قدافي اني قونا قرات كي قوان سو قد بينا يايين دادكيات قيالي وقيال شوكتي قودو هودا بدن كود قبام بين نغدين انقل قيلانين قد كلو قودا ايانا حدر قراني ما ياني ايش قدا في حمان قري ما يشاني لنم باين تو قارو بحو قويا او نعوي لنم باين تو قارو بحو قويا او نعوي قرمدو قرا ليو متكي قودكا كعدادي قنبولي دا قاركيد هدان قدب تصلالو قبانيو قوش ليا باكوي ميجيقا قوشايي قرقر شاقا أوركيا كوي قيلا وادا فبشي وحي قيد ديجينيو يقن سبح لقرقورو قوني بارك مانسيو ننكي قبي كلو قيي قييقينو او ايدل ننكي قدب تيسوغانتو أنيقيو رقن سو قدبي قبي يهان تضبا قربي إنو كونا هاي دامان قوئيو جيلالي قو أيي دايقا دايقا عالي قوبتي لابتي وحجري قدان شيقي واد قرم مريساي قرشانا وحاتاي نمان قرن متانوي قندي قيدا هوسيو وادو قود كساري تابتي او وادا قولي ياد حدانا قبل كسارتاي اني قونا انانكا قد قودو والسو قوراي اني قونا انانكا قد قودو وقدان جيريني كواد قارو شيك تيدي تيري قعان تكو تيغي ورقاشان اني ايهين وقراد قبي هايه شيك قرام باجرتو وانكو قران سيني حاجدي قيال قادتي قسنا قابن ويدي وحلا صو قرا عبا كل كي قوو شدو قوضو قدل كادو ميل بو قلا لغونا قبتاي قرر كادو ميل بو قلا لغونا قبتاي قرصوري تلمانا هدو تيسي قران وايو اما اي قن ايان بركود وي قرا عن تاي اما اي قن ايان بركود وي قرا عن تاي اما اي قن ايان بركود وي قرا عن تاي قرقار ايو كوان قول كربي اما اي قن ايان بركود وي قرا عن تاي وحان قالي وحان قدي وحان قول ابادن كيني وحيان كجيس يو كجيس عيدا وادا قاري
مقرتان قويا شيدا ايو قونك انا هيا قرم قرم مبيليهن قد قلالي قرم قرم مبيليهن قد قلالي هي قبني موحي مديان وقني موينا كل دي قوين كوي قولان هلو دورتي وحان قلي وحان قدي وحان قول بادن كيني وحيان كجسيو كجس عيدا وذا قاري مقرتان قويا شيدا ايو قونك انا هيا قرم قرم مبيليهن قد قلالي هي قبني موحي مديان وقني موينا قبني موحي مديان وقني موينا كل الدي قوين كوي قولان هلو دورتي أنا أعرف أن أقول لك أن سيدي كيسان دوت ديربان دحمرتي تيمك الدمان ويقر لي أنا أقرع أقرع أنا أقرع مالك دي هذا واقع عجلة سكستو سكو أدو سكواشو واحد ديرك كم بين شيك كم بودك تي ويردودي لك مالك دمان أنا أرمت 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 أمالها تلوي أرمت سكو مالسا مرك قبل يا صنع عصوه اضل ما ستابوين فون في غدي لا شو تبوين شو دو ان قبل كذلك كذلك من قوي اكلات برامج ان هرتا عيد وناكسن مركلات حويا كل عام وانتم بخير ان ما انتم كلوا وحن ديلا كلها تبقى قبل كذلك كهر اركو عاد كو هغوغل يا سيما عقارن عقارن oo aad aad daboola dulko caws lagu raaray caw iyo la ma arfaayo cimilooyin wanaagsan iyo geedo caleeman deemashan joogno kalaat ha waa tan asab dooga la joogo digidii xoolan daaqayni kanay ka baxamo ayay iyo asab dooga la joogo bisho caawa bil koowa maanta maalin ciideeda waa ayaamo cudoone bulsho ciidi bulsheynta عاصمات يم مقالو تد عشيرة حقينة عصبوين حقالو أما عور وذا جوغة مد عما مد عقولة مد علانة مد عينت مد عيري مد عوت مد عضانة مد عولا مد عسورة عصانة مد عرواجس حقينة أما جير مد بعينة إياكو اسكو عوال سن وعدا ودح أولن اسعوان سئون موي وعروري عرالي فرحت ليس لعويه ركع عائلة دينا ومت عادة حيدة مريع عين سل لقاتو عاد اللي سل برياو أما اللي سل عنتايو عبيتان كمت كنا حنا ناس كلا دوقو أما عانا أجارة أما عالية للروجو سامر يوديو هل عدينا عد كيرة علبو يني عدي وعياير لقادو عبتن ليس لعيارو أما عين بلا فولو عرس جيل الله راعو وعيال كلا ديشو وعيال كلا ديشو عد الدنيا اللي صارو ما أنا ما عرفت كلا صاروا عد الدنيا اللي صارو ما ده شعر وذان عرب تاج اللي جوجو عبل جيل الله لالو عد كلا دقة تاجو وقاشة تيمادو عرف كود اللغاتو فرحد اللي اسكو عويو فرحد اللي اسلع عويو عد الدارنا اللي الشيقن وايامي عدوني عيد محاكا وناكسن عيد محاكا وناكسن مرحبا سيوة مهدل قاد يقولون سنت ايه ما اضل ما سنت اوه حانش الله هاي نتقوي كذالي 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 كل تو ما رأكتي اللي باتوين كان ايوك حضر لي اياه وحينا نقعمه انكو كان سنة انو مئمان وحا لوكالا فرحضي تصبح قو اي لون نغضي سوماليد وحا لي راوا بهالهيق لوكالا بهالهيق لي سوماليد وحيتا بهالهيق لي افقر مون نكوم وذي جوغ كالقعال نكوم كالا مغناب ويستعاش هايو ويستعاش هايو مركي اسكو اماتنا ويسنع داو اسقب جانا ديسا كالقعالك يكون مودي جوغي كرتو نعيب كينا كالقعالك يبا ديدي وحدا نكوبا كلا مغنا كريس ميالك استي اسكو اركتو اسكو سو اولو ليسا اسكو سو ريم ايسا اسكو سو قوح ايسا اسكو سو حبر وعان ايسا
meelaha BBC waxaad arkaysaa hadii maaragtay ayagoo baafin isku darayo idaacadaha iska baafinayo dhahayo hebel baa iga dhumayo heblaa iyaga dhuntayo la iska daba daba dudayo ma kala harayaan kalkacaalkii ku mooda joogi karayaan isma haysa karayaan nacaabkiina kuma kala maqnaa karayaan meel unbay sartuga qorusan tahay ilaaha waafajinta leh anugu gabigaa kadaalli baan ku sheegaya oon leeyahay waxaani maaragtay maxay ahaatay karaamiyo wanaag karaamiyo wanaagiyo haddaan kali isu dhowrayno kadeedkiyo kacleentiyo ku haadnagu ma koyene kabkabtiyo kifaaliyo kufaar kalma laga radsho kirtankiyo kadaaliga aduunagu ma koyeen siyaasada kuljeeriyo kakaba kowkabiyo kayli kala bayriyo kala haad oo aan laysu kalayin kelmad dhaara kutubkool la maro lana kor yeelaynin ku meel gaariya kala guryo kudinagu ma koyeen kadafkiyo wareeriga kilyaha naga kababayo kudkudaha dharkiyo noo dhex kalay kabada hoosteeda inkaarkiyo xanuunkiyo kulkaan koboca noo diiday innagay sukeennaye warhooy nagu ma koyeen keli talinta kayr kayrintiyo kala kabalaynta aakaha kugtiyo lagu kawini madaxa kalkiisa kafantiyo qabriga kiifiyo ow lagu kilalayo innagay sukeennaye warhooy nagu ma koyeen abwen gabayadaada faraha badan aad leedahay inaad inoo doorto oo aad inoo soo qabato anu waxaan aad jeclahay maqa adaa ku haystay iga raalaho dhal magaalo niyaho laba misoo qabanayo mid waa calaamo midna waa laalis marka calaamaan jeclaan soo qabta gabay hadda ka hore oo branch hore aynu isku aragnay gabayada aynu kaa qabtay ku jiray aan branch ka mid ahaa dawadayaal fara badan oo barnaamijkan arag baa jira oo mugtay kan ay kogu tahay sax marka haddaa u dulmarto suu ku yimi intaadan bilaabin gabiga calaama marka wuxuu ku yimid si dad badan ay ka waraqabaanba dee meeshii hadda sidii hore u faahfaahin mahaye nagala marti qaaday loo keenay cuntooyinka qaar hadda anaana cunin naloo keenay weeye yuu ku saabsan yahay meesha hadaad xasuusa maxay ahayd horta meeshu meel waxay ahayd yara xaflad ahaana xaflad baa la idinku casuumay haa la marti qaada haa adii raad ku jirto raadan ku jiro waa ko de soomaalida waa taqaanaayo markay doonayaan inay wax hagaajiyaan oo marti qaad iyo casuumaad fiican ay fidiyaan brenda wax la sameeya waa taqaana wax la karayo iyo cuntooyinkana keena meesha waa taqaana meel casuumadaan nimid meeshii markaan nimid ayaa cuntooyin badan la keenay cuntooyinkii markaa cuntooyinka cuntada caadiga iska ficunaada wixii la dhihi jiray iidaanka ama koosaarta ama dhihi jiray soomaalida u yaqaana suugada iyo waxyidhahda ayaa wuxuu noqday digaag iyo kalluun digaag iyo kalluun baa la keena yaa la keena ha iyo caleen fara badan ya hilibahaan loo keena hilib ahaan loo keena ha haye iyo caleen fara badan oo haddii hadda aan soo koobi karo magacoeda hilib wanaagsan bay keeneen hilib wanaagsan baa keena haye haye marka ama ha wanaagsana miyuusan wanaagsananin kaasaa keenay ta gabiga anigu deesanka iyo digaagga meeshii la keenay baad gabayga meesha la keenay ha haye marka dee anigu saaro kugu sheegay waxa kuma cunin ma cuntimiya ilaa hadda ma cuntimiya sidii maana halka ma taagan anigu halka ma taagan waa ko inaan soo dhawaanaa mal maayo waa ko marka gabiga saasuu ku yimid haye cuntooyinkii anigu waxba kama cunin waan iskasoo tegay haye biyo ma meesha soo qaatay waa iska soo tegay marka gabigan markaan guriga imid saan kuu sheegay ba saa horey u sheegtay yaan tiriyey ahaa haye saan guriga markaan guriga imid baan tiriyey haye nin baa ila socday ninkii baan ku yidhay gabi baan tirinayaa maantan intaad cunayseen iyo waxaad cunayseen ka tirinayaa ku cun ku jira ahaa waa ko
marka garabka soo ku yimid calaamada leedahay calaamo inoo bilow waxa uu bilaabanaya cushadii la joogiyo adduun subaxba waa cayne cayne cimri dheer ninkii loo qora wuu calaa caliya aniguna calaa maan arko waan cajabayay cadar hooyadii iyo midduu cadiligu beeray beeray caloosheeda goortan galeen cudud laan seexday waxaan caadi jiifaban kolkii cidda lay keenay cagaahiga goortan dhigtiyo cidhibta surkayga wax la cuno intaan soo arkaan ku calaa badiye cadadsii ilan ciise manqalan culub la googooyey cadcad subayga qumbayaal camiran kurus la ceydhiimay cadin iyo baruur iyo wixii calafag loo dayay dhaydan lagu casheeyo karuur la isku casuumo cirguduudda waa beri kolkii cugayga loo qaado wax la soocanaantaba kolkii cunuga loo dhiibo caruur iyo kolkaasu dhammaankii cirroolahaaye cunaayigu cirbu yaqaan cana iyo soore cudurada la sheegana maaadiye haye sheeqaba jirtiyo cadadaba taale colaadiyo anoon ceebka weedin cayna uga jeedin cagaar iyo waxaanad cunteen wacalkiiyo doogi sidii neef cabarso qado celki laga keenay ama cul dhowaan soo cabtaan cawska guurataane casar iyo caweys baad cuntaan cudkii xoolahaaye cayhaddaan idhaahdaad kulley ciiba doontaane cayhaddaan idhaahdaad kulley ciiba doontaane doontaane lulumada codcodhe biyaha si dhaxaararaysa carabkiinu taasu yaqaanus calaaliyaye shimbiraha codeeya cirkiyo cadda saara meera meera iyo cidda tilo calfaad wadaacan tuugtaane tuugtaane ukuntay ciyow soo dhashaa kama cabsootaane cabsootaane iyadoo caddin badan kolkay meel cimila taallo calyadad qubaysan sidii mansacagaliye calyadad qubaysan sidii mansacagaliye wageelu waa caleemaha barhkood uu ka cararaaye isagoo cashimaysan buu cidhibta saaraaye walyasoo calooshiyo qalbiguu idin macaroodo walyasoo calooshiyo qalbiguu idin macaroodo cayayaan ninkii ruugay wuu camal gumoobaaye cindigiina soo ka meeshaan cudurka qaadooyin cindigiina soo ka meeshaan cudurka qaadooyin curad iyo cirool iyo curad iyo cirool iyo cadr iyo caalim iyo sheekhba kolla dee caddeeyeen inaan cinka wada daqno caqligayga goortan day iyo aniga cayntayda cadaad iyo inaan geed cunaa cinka laga waaye cadaad iyo inaan geed cunaa cinka laga waaye waa gabiga noocaasu ahaa calaamo sidaasuna ku yimid waxaana rajaynaya insha allah mar dambe inaanan gabi ka tirinin hawlahayga iska dhaaf faraanka qaad haddaan igu qasbin wey cunus tayada waan ka aamin qaba lakiin hadii kuwa xag cunaa taas igu qasbisaa dadka qaar baa isweydiinaya daawanaya marka daliso lagu geeyo taa la isiiyo markaasuu imaanaya baa rmuut dadka qaar baa isweydiinaya mar haduu anigu kalunkiina ma cuno digaagiina ma cuno sax qudaarta cagaaranayd ee cuntada lagu cunay anigu ma dhawaado geela ima xaraysna ha geela ima xaraysna ya ubadir baan joogaa hadda intaa bisa ma cuntadu xalaqaba ma jira haye dadka badarkada inta ugu badan waa intaas waxa la cuno uu fara badan yahay haye intaan kusoo karay hadda waxaa ila maqan oo keliya caano caana kaa maqan kale waa haysta hilib waa helaya haye oo rashin kale waa helaya haye caanona waa iibsanaya si kale male mogta inta kale waa haystaa marka kuwa ayaga kalluunka iyo digaaga iyo keligeena maaha dee hata haddaa xuno in la caayo oo xunta ma fiicno ha laakiin ma cunada ceeb maaha ma cuno waxaan ma cuno ceeb maaha waxaan ceeb ma cuno nabiga yihi sal slam
انتوين بما الله كان ها عاينا ام عاينا ها طوامر انتوين بما الله كان صوت داهايو صوماليد هو كصوت داه هو انك سوما ها انتوين بما الله كان يسع اسلم مركا كوي خلو عناي هي مركا ساليري ان هيلبكا كويا لو حاوي ومسعقلي هي باش نضبط ريدات مركو اسكر دحاني يسع اسلم موسى عنن سو امسن بكري راه ما حنا و خجري ان ما شان كان يمد لا قمر نويج ما شان مو كيمي دنا هي كيمي ماكو كيمي موته ما كان مدن جوا ماكو ان صار بوجوا هي ما كنا نكرا صار بقاطه عنا هي ما كلا عنا مركا ما عنا ها اما هذا حديث ما راح يستوى ان قبل اس علامه ساسو كيمد ان حوي ارنت دي قفتن تاسه تاسه كانت دا وديال meel kasto adduunada ka joogtaan aad baad mahadsantiisad barnaamijka u daawaneysaan waxa daawaneysaan barnaamijkii he barnaamijkii gabyaaga iyo gabayga xiisa dheer iyo wata oo ragii garwadeenka ka ahaa suugaanta dadka ku nool magaalada Nairobi ama suugaanleeda ku nool Nairobi ay marti ku yihiin barnaamijku meel dhexdo ino maraya waxa ka daawaneysaan telefishinka kalsan aniguna waxaan ahay Rayaasin Haaji barnaamijka inta socon doono ana idin daadihinaya hadii ay soo galiyo een hadda waxaan soo dhaweynaya gurbiye abwaan kabiga aan adinoo hayso ama gabadha adinoo hayso intaan mid soo qaban hees hawleeda Soomaalidu ay leedahay way farabadanta qarba raga gaar u ah qarba haweenka gaar u ah mid kasta meel gaar ah ay leedahay hadii aad nala wadaagto hees hawleeda haweenka iyo raga mid kasta uu gaar leeyahay u leeyahay teeba badan su'aal muhiim ah hees hawleed way badan yahay ragga dumarba way leeyihiin marka sida dhaqanka Soomaalidu ama aan u horo soo aragnaa ma soo maqli jirin Soomaalidu markii suugaan la yiraahdo ama wax ku saabsan ba tix lagu yiraahdo isla markaa waxa ku soo baxay rag marka oo ma banna in qof dumar tix maray ku soo dhacdo haye laakiin ragga ku soo dhacay haye anoo waan tahay leh waxa xaqiiqay yihiinay haween ka imaanad hadii la madax tiriyo dumarkaas ugaan ba wako dina madax tiriyo wako ka hadlay maayada anoo in aad la xasan intaas oo milyan oo gabay buutiri kama hadlo haa gabadha tiri sala ma arsaa hadlay waxa weeye suugaanta waxay leedahay godad bay leedahay wako kala duwan wako hadii sidaa loo tiriyo haa inkasta ay hawlad u baahan tahay haween toob dumarkaas ugaan ba hoween ka suugan baa aan sabayayo marka haa haa howay gabyaan way gabyaan way guuro way garaara way chiftaya saarbe tiriya ay agwaan marka ragu gabya guuro baqriya guuro baqriya halka guuro u fiya guuro guuro waa gabay markii loo eego gudahaanta uu ku sameysan yahay waa gabay laakiin waxa kale duwan yahay kale gudaha may loo kale duwan loo kale duwan waxa kale akhriyay ugu dadada tilcaan u fiiris ama sare ahaan sidii uu qaadanay u fiiris dawa gabay kale xarfki laba jeer ku jira hadda saddex gelisid uu ku macaananayo afar rameys kuma jirto miisaankiisu naga yuu jeeda laakiin qaabki loo akhriyay waa guuro loo yeero nooc si gooni ah loo akhriyay marka gobol buleeyo Soomaaliya dhan mahayno gobol goola gooniyo iyo aan ka yahay shirbiga soo muuqan barka may shirbiga gobol nooc roobay ma samaysna shirb nooc jifto samaysay salaama mal hadal tii ku qorna halkay hadana dad la tirnay shirbka luqada waa nooc roobay haatay laakiin waa dabiici ah dadku ma tusi muqaal gobol ayaa hadii qaadayaan salaale salaale ayaa qaadan bay hees ku qoriyaan oo shirbada iyo meelaha kale ma salaale fi ama bixinayna mar haye salaale fi ama bixinayna een guru markii la akhrinayo kasoo qaad tixa xagga ugu jirtay kasoo qaad ee murti hodana hawdaan macaan hindisa ha toosan habdhac siiqo hooyaalay gabay hoobad iyo luuq xirtaan iyo kuma helin macallin hawshiisa idda kama fursada ilaa iyo haybti nabi aadam macsala waa gabay waa kan ii qoran waa kan ii qoran macna wax ugu soo qaad waa gabay marka gruut laama waa marka luuqdu lagu akhriyo waa gruul iyo gobol waana gobol waa gabay luuqdu ay moqtay hadda dadkan kama dhaxayo waa gobol ha inta baan kofra ma laga yaqaan laakiin gool u badan oo miyad kale marka jeedada waxay ahayd dumarka ragga ama way ka suugan badan yihiin ama kama suugan yara waa ku sabab haday
ilmaha markay hayso ilmaha hayso suugaan beele waa suugaan beele aanaha markay loo leeyso suugaan beele rarada markay sameynayso suugaan beele horurka markay tumayso suugaan beele ariga markay soo rogayso suugaan beele ma fahmaysaa mid aan luuqdeeda iyo macaankeeda iyo miisaankeeda iyo ereyadeeda lahaynna ma jirto ma aha intuu rag u sameeyey inay masagoy cadcadeey caana geel u eegay nin uma samayn ha cadee ma cadee ha cadaato rag nin uma samayn ma fahmaysaa maxaa la yidhahdaa ilmihii markay ilmihii haysoo kale ka soo qaad ilmihii oo kale markay ma ogtahay hoobaalada maxaa la yidhahdaa mandhow hawaayin walaa la dhowra waxaan da luuqdayo ma arkaysaa ha marka waxa weeye haddii saas loo tiriyo oo intaa loo eego dumarku ragga amay ka sugaan badan makan sugaan jara waxaa jira sidoo kale gabdha gabyay baa jira oo caan sida hadda maxaa la yidhaha jamaal cabdilla xasan oo kale gabdha gabyay baa jira oo gabyada caan tahay waxaa jira gabadh isniinley ka qayb galaysa caasho gabdha gabyay waxaa jira oo aan raggaba ka gaabin marka haddii saa loo eego dumar ragga way kas ugaan badan yihiin kama sugaan yara marka ahaanta markii lalulay subaxdii roorta hore mogta lagu shubay ridayaa laba qaalin kula buubtay geedeer lagaa soo lul geel jira ku qoraas waxay aaminsan yihin dhaqal ahaan laba qofba waa laga dhowraa ciirta geel jire waa la yidhaha waa naga fiirin haanta hadduu ku fiiri waxay leeyihiin subag yaalan mayso ha ilmaha madaxa adag waa laga dhowraa caana waxaa jira hadda horeeya caanaya la yidhaha maqaana garanaysa caanaya maxaa waxa la yidhahdaa caanaya waxa la yidhahdaa kuwa subag ka hare hadana le dano ilmaha madaxa ag lama siiyo ka madaxa jecsan baa la yidhaha kaale ka madaxa adkeyn baa la siiyaada waxaa la yidhahdaa subag ba yaalanaysa kana waa dhaqan adugu maxamaarta meelka ka soo ararama ma fahmaysaa marka aad iyo aad intaan u jeedano aad haddaan laisxaqiri waxay ahayd inaan soo diyaariyo runtii oo ma ogtahay ha laakiin dee waqtigi uma saacad wax kasta waa saas dee ma muuqdaa ma wax garaada ku sheeg inuu ka jawaabo wixii caabaxaan ma banaanaysa ha maya rag badan uga jawaaban wa jira rag badan dumar ku xagudbay oo wax ka sheegay way ka jawaaban wa jira haddii ka jawaaban ku soo celin maayo kulli waqtiga hadeera way jirtaa lakiin berigii hore de nin gabar u jawaabay wallahi waxaan siinahay abwaanintaas very good waa kantay su-aashaana mesha ku jirta su-aashaanamesakujirtaabwaanka horta soomaalidu weliba daayartina dambe sidaan u isticmaalo sida odayaasha marka la wadiyay hore ay u adeegsan jireen ma ah horta shardiga koowaad shuruud buu leeyahay abaanku waxaa ku ka awalan da inuu yahay inuu da yahaa dhallinyaro maon waxaa lagu leeyahda abwaanka da yar marka la yidhahdo isma keenaysaba wax islaba maaha abwaan magaca abwa marka la yidhahdo da buu kutusaya kow da buu kutusayaba ta koowaad heestu waxa maah heestu heestu kaa yarka meesha maraya haddaad maanta wuxuu dhiibto wuu iska heesi karaa heestu waa naf mana malah laakiin waxa laga leya ninka midhaha samaynaya wey ma garat ninka midhaha samaynaya wey ninka midhaha samaynaya marka waxaa laleeyahay weliba abwaan ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi soomaalida inta badan waxay u badan tahay inuusan waxba tirin jirinba waxba muu tirin jirin
أمسن هانش. ها. لكن دقيقانا. نحن أمسن. ما هذا رقم بحية هاي. رقم. وحال رنا يا مانتا حاجة يا قبل سوق بصنيع. قرط أنا سوق بصنيع يا وهريه هدن إني وهريه هدن إني أيدك اللي بحين ويان ولو إن سكو أخر بحين ويان. مركز صار ونن أبوه نور هريه. وحال يا هرك أسرع أنت عصا ثمانين أو قبيلة أو أفتهن. أو أنا ميت نقد في مجلس أو إنه جوين ليه. مركز صار أنا أبوه هبل نور هريه حق جوا وحال يا إن نور من نحلاصي قلا. ها. مركز صار نقطة جيه. مركز لوتا واحد يكن نور ديسني يكن نور ديسني. مركز ديسني استوى فرا حال يلا كوبان أن مارتي أم بنين. لابد إننا كوا ذا قرط عليه كقرط درن تصي بورن هذا الكاسة ما كحون قام ما هو نقطة ما قرط أما هالقبض الفوقات ها مركا حليه هيك اللي قلت لي أنت صوك إن أقبي ده إن جو حليه أبوان كاس إنه صلاة مرة قبل أسبوع ذكرن أو نقولن لكن مسكح عقلي يحوله ساري واحد لالي أبي أو مارتي ها ويحو أركب وقيمنا يا نن حليه شيء هذا أنا ترى هذا مره هنكين بيت aadu tarix soo lahayaa anuma ma soo gaarin mana garanayo inaan soo garalayo laakiin isku deegan ma nahayn waa iska dhaweyn waxaan nimankan maartay leeydaado dadar waxa jir jiray waado iska duur ku jiro oo iska dareeqo oo waxa jir jiray dadka xoolaha ka qaato oo ziyaaro qadax leeydaa xiliga qaliiba ha marka nin waxa reer soo dhameeyay baanin leeydaa maxamed abduhube oo nin abuu la yaqaan reer kamida yuu yimid ninkan adiga ninkan xoolaha qaadanaya waa jir istaan jir malaha suu markaas uu xujuuqtu sayaa wuxuu leeyahay istaan jir baanahay intaas uu geedan ka booday qasul orgid ka booday markaas uu hayay maxamudow ka waran mas'uuliyi abaanku wuu dinay moot ma tiid been waxaan ahay nin dor ciiro waa tayib nin dor ciiro bay yaa tayib marka aga jeegu guusay baash وكذا يمشي فهذا خد الحكم بده وقال أنت حامل نكاس قال سيل شيء قصي وشو قدي حكم مانك يلقى هاشو مانك يلقى مسار بالقضية ها والله تري أسلوب صار تري قطكم روح وتريان حاله أظن أبوان روح نكاس حاله هل با نمان تي نك جرم ويا ونك عقل يسلي يا بين يا هل با أنت قبتن بيحكور ذن بر مصبار أو مسير قحوي كور ذن هاشو عروش قدي تبارك وهلا قط جن الدلان لكن نن كان أي أوجادان وحوية والله يبيده هش بره إنه هش ما نقرن على هاي كله واحد برشاك عرض جيل ولا يقنا عرض جيل كده ولا يقنا يو نقص نوعية هو في ريو حيدا ما قرنن بالبرنس كمان وجه عرض ولا أركب ماها موت عرض سبعة دم صنقل هو في ريو إما عدري ولي ما نصدح حب صنقل مركز سوي حيدا هش ما كي كده ما مصار باللقب مسار صبر ما واحد خود ناشو وابرد ذي برد ناشو جرت سدوا كوشة جاي مركب هرق عقل بمن باحه أو مسكح إلهي سيء هذا الآن قمين به ما خمسة نقطة آه مركب أبوان كنت نوع عصوه وحقيقة أشرح حياة مرة جلست لودن أبوان وحبي هاي آه الله نحرست مركب أنا تاسع قبعة ما كان أبوان تنس لو صار كان شرفه يموجني ما أنا والله أنا هاي أنا أقول إنه معها أساسا عم سنة أساسا. إن قبيا يقعد هالمرة أبوه. بالقبيا يقعد واحد هاي. أديكي بقى أبوه أرجع يوم وقت عدل. هوا سيوة. هوا سيوة وسيوة. واحد أرجع نهر من هنا سكر من قوة تجنب. سما. يو هم. أبوي واحد حسنا يا نكلي رامطاني. ها. سيرنتي. مركي سوكان يهمدو. ها. أما أضيالك إكاه الله يان. ها. دقنك. ها. أبوه. هل عبور ما؟ هاي. أبوه أنت مالك مصدق؟ أبوه نك جابي ما. وكو. نك رواية ده سمينا يما. وكو. نك هيسة يما. وكو. أبوه وانك هسا أبوه شايف. هاي. أبوه وانك دقن كلا ضمته. هاي. قرط مرك هرا ورنتي بح دعوة وأحشروط. إنه وين هاي؟ إنه وين هاي؟ وكو. أبوه دعيري مترو. هاي. أقول له يا ديانك. كو. نك دقن كلا. والله خلاص بالله أدرس على أبوه اللي دعير ما. أصلها. هاي. نك دقن كلا هاستو. waxaa wax lagu qaybsan jiray xajana faradeeti maad waxaa wax lagu furdaa min jiray saarka markay dhacdo fa qosusiye ma xalay haa wax lagu qaybsan jiray haye waxa ahaan jiray dhanka la hoosta oo dhanka yaqaan wako tan labaad baa ahay haye saddexaad waxa ahay nin samac jalaan u yahay haye ka finnada ka talee maahan ogaan noqon karo oo dadka isku deero xumaanta gariye gudbiye haye oo waraaqa qariye ogaan ma noqon karo ka samaanta dadka fara haye oo xumaanta qariye oo wax walba wax wanaagsan ka doorta
أبوان كاسوا أصير هذا أبوان شو يحلق بسيا إما ما يينك يشوكو ينك لو دعمه أو نعكسن لو جهر وسودي جهر قلت أمرك تياتر كي عصري اللي جميت والرواية هلا سمي واحد وسودي جهر إنك أبوان لو شو وين نعكسن دولي محمين وحين قطع ديرتان كان هاس كغاب كدرن سمي كان دتك دغن حمادة فرا كان قبلها قاون مش سويس تاجي كان حاول يعني أرجع حنا فزق دلقة كينا جا سمي إن أبوان كلو عين وقت كنت ما هنكاس اللي قفوا قاعده ابوانكو حيتك انو وناق كفر دقان كفر ابوانكو وكان مركو شيقو حق الدين تدها كوعي جلينت كوضا كان دقان كوعي جلينت كوضا اصلا دك هنونه يا وناق كفر ايو ابو وكو مركا انت وحو بحيا انا وين ادا وتا ولي دقان يهد ما هكري دقان يهد وانا لو شي اسكو دو انا واخ لخدو يا واخ لو دقم وكو مركا ولا واخ ودانكو من ليها دير حاجه تدليله فر بدل ان داونيسا أنا كنت بعمل كمانتي تاع الموت هذا غني يهدينا سكغران هذا صراحات كون تلقى يا ودي كل أنا سألت تاعي وأنا لقى قنوجي يعني نغنى والو نغمة هي هدنا أو حوض كل وضن كل يوم ضد كلي وهدى هذا ده سؤال بس تدا ركي يسوي حرتي رانجري وهديه وعوات لكن ده وحيانا قارك وحيانا ترى أندينا هاي صوالي كل أغمى وضع marka dhaqani hidde aan la washay isku dhaw saasi aan kale jeen saar taan waxaan jeclahay ان حليجي نبي صلوات ربي وسلام عليه واحد جري سحابي ايا واحد كسر دعوته حاس كيس اوتري نبي الله مين كان صلاه الصبح من كل وقت تنبوت كذا هيك اي دابا انا نبي واحد ما شاء الله حال كان غلطا واي صلاه الصبح من كل اي مره واحد هاي مين كان نبي الله هدهنا ويه الى قرحه ما كوليسو ما حنا مكانه اي هدوه مره واحد مركا قبل كان تجي يا واحد كتشري نين أورف سماستا أور أدو دغانا دغانا وصو أبوان وآه سدوف شعري وكو مركا هل نبغى كأغنى مقالة نين كيفان كتجي وكو نين كيفان لا كيفاس أركينه وحكي يرين نين ساسا هاجمت وكو مركا سمات بيسمي وياه وكو dadkii ururkii waxayna way safaristeen dadna safaristeen wako wuxuu sameeyay marka uu gabi haye waqti dheer uu gabi ku qaatay haye weyn namar uu gabi dhameeyay asagoon wax kale bii yaro wax ugu soo dhaweeyay wax ugu yiri waxana la joogaa nin dadka suugaanta dhagdhageeya dhagdhageeya ha marka anigu xiga dhigay qolada dhagdhageysa wako asagina saacad buu gabi dadku gabi wako marka gisa dhawayn waxa jira marka dad nin waxaan la joogay dadka suugaanta dhagdhagaya noo martiya haye marka gabaygii seeb kala su'aal laga weydiiyo toos ah haye gabaygii sana runtii kuma qanacsanay wako waka fikra dheeri oo gabaygii sana cajab gelin haye marka wadan kuna wadan saqad miraada aqoono haa wadan kuna wadan saqad tarbada haye oo ninka dad tiray waxa waxba kuma jira qatartay dulli qatartay dulli haye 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 marka شيكا صغات شيكا صغات اكثر من شيء ها هي شيكا ادكار ها مع مغلى هي نين بغرة او توله هايستا ها قبيانا ها يا دتك سو يا دتك وي كدغيست انا واخ كسو سوغان او شيكا وكو انا كده دتك صغار فريسته واخ كم نين قبيا هي مركو قبيا انك قبيا واخ كو يري وحنا قبي ما دتك اخرين هي مالك قبي كف فريان واخ هي ما جرت ما جرت انت صوتك فريسه ها دنا امر بحي اسكرتو كو يري حيره هيه هيه تدوب لما كنت حرام ويدب سعلي ما أنت بحفلة دي خلاص ويا كي يا كلامي كذا رم بواقري وكو نكي وحنتها ما أران ما نضل قاعدة ووو استاق هيه هجو استاق تالي
حبسك يا سيادة يا رحمة نيجا سكا وسيتي حبسك يا سيادة يا بي وعمل نيجا سكا مركا سالوين وصغات وعاكو إيري ليه عدا حبسك يقوضا كان مكرنا بيالفيا مين عمرو كان ماجي مفهم إيسا مركا سيوار وين دي بطايو معنى حرنك أنا قال القاسي مريسا يمينك سيلي تولي القاسي مريسا والله سالوين وصغات أنا قبل جي قبل جاه حليلا ذا هي القرن هي القرن ها هي مرهر وسيوه رجع هي هو دني ها مدافع عن وقته هاي سعادين والقطر ها ها وقت ها وقت مركز سكدو الاستاجو هي إن دويت بهير أبتك قبل هي الكمان ديجانه ديجانه هل قدو مركي يقول دعوان خط هذه ديجاه ديجاه إيري يا سيدي لا يقول رأي وانيك هوجانه هوجانه ها سوي وتنك تجي هذا الذي قاره قاره أن هي كتش من ترى مد به وتلافتي مرتي هذانا حورر مع عن هندي سهت توسن توسن هبرع سيقه هيا لجواي هي ودي اللوغضة لوغضة هيرتاي يا كمان هلين معلن هوشيس هوشيس هدا كما فرصة إلى إياه هبتي نبي آدن آدن واهي وإلهي بحشي هذا قنيا واهي وإلهي بحشي هذا قنيا واهي وإلهي بحشي هذا قنيا هم قد شذا وحايق وعن قوي هارانكا هارانكا وهيلب كصومال وحان لهردي وياي وياي الأمور كدر لها هم الدرنسي درنسي وقنكي أغنط لها هغة تسالي تسالي همونتي يو سمير بان لها هراتكي يوانكا وانكا وقدي كوليل كان لها هلعبا حيقي حيقي هايبتي قبيل كان لها يان لغا هلي دوني داي انتا لها ايكا سو هاريني هاريني هذي مدى كدور بان لها قرنكو وحوسي حوسي هرير تادا توسي بان لها قبايقو وحيلي هيلي دهول الدالة هلاي بان لها وحرسي النوادي الدنيا ده هلاك باكا تشيري تانية هاويلي وسلقا هشي اوحي نبادكا هيغا هالغبسيقا نمانكي اها توتي يهوتو دايا حي حمينا يان وحي هوغلا سومراي حدينا دا محاكا ديغاي هودان كي عيدينا اوه حانتا لوغو ودا ستا حلا حنوفوفوفوي لولا حيستو هوغيان لغو تشيو حيب يميد بسوعة سوعة وبكا داعا يقرا حاولي يهولا عبارودة بارودة حريرا الدنيا دا إلمها كلا حوابايا بابايا حبصانيا ديمو يميان لبن كسوهيني وحرمبان هذا الكاقورة سنو عدو هيقنيني وحرمبان هذا الكاقورة سنو عدو هيقنيني وحدان بان هاب غنية هاوكم مراي هلين أبارويني وحدان بان دول كنو هودانا هاتشركا هايني وحدان بان هنان دولاني وحيبي يوسوغي هادو دالي هروين كان مددا هما هاوسيدي هوغاشي يو هلا عبيقيري هدف كينو مغضا هرمار كان سوغي نيو دول كي هايان كالاقوركا وقان داعادي يوماركي لحيلا حول كرني ببعوده ايه شعب كوكوهي اللي ياقران حقاقا ايه وريال ننكي لغا ديغي حيين كلو ديبا حريرا هدوغان وحالكي حلاقو دومنا ايه بلوها اوران واويحي هداي داد كاني بلوها اوران واويحي هداي داد كاني عرف كيو همون تانا حديقين دوني دو وحوسي اللو ياهو بكان نغا ديغو حراديغا عينشا اللو ياهو جان لو دان يهي هكسيغا ووديبا اللو ياهي شيسي يمين نيبا حوستكا حريغا و تاريخ حبوني وناك ودا چيسويا و تاريخ حبوني وناك ودا چيسويا Субтитры сделал DimaTorzok
ودينا عنها جلواني وحي ليهن قرص بين ليهن لو ميدك دقيه وودني سرنتي مرنا دتك واحد كوعيه جلسه غلطاتك مرنا واحد وتلم انت ميل وناكسن رجلين مركا قبايا رجلينتي واحد لها وما انت انا تلمان وانا قنا رجلين كلي رجل كلي رجلها مركا كاسوا هاي القرن هي القرن ما بحشد هاي القرن هم يا دقوا جود براش مسلونا باصة رقوا يا الله هذا هالكم أقوى هي أي دبو صحة دبو صحة هذا قبل يقارن حد دبو صحة دبو واحد بدن بالله صحة أي عسوا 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 عملا هذا دبو صحة ماشي بدبو الله صحة مغلف لسود واحد بدن كان كله تبه قحد نك هورز نك يا عاد بحقو دريا انت سو سوبانتا ناقص اوغلو شرب سارك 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 هذا واركه ثم دي انت سارك كحده وحتى صار انت كان لمين ادري ما انت كيو او ما وان ما ركتي وان لوقي بدن هيو صح اوغلو ماشي دورا قالو ها هركا ان حويا انت تقول لي تحت ودو دريكتا ان دي بانك قدر دونا دو برامج كو سامح حويا اي ان شاء الله ان دي بصح واحد بدن بارتي دي بلو صحيا اي ميا دركت هذا سول اللي بستي، وبرنا كوسا بح وحكا قلدين هن، وهذا هذانا النقط. أنت سول اللي بستي؟ آه سول اللي بستي. ديار كرودي. ما كان ميمريسي؟ آه. هذا ميلا كوباني وحكا قلدين. وحكا قلدين هن. والله ما تدري بس صحيح. هو صحيح. وادي صحيح صح. هاي. مركا قفك الشخص جاي واحد بده بوين وسكت صحيح تاح. قويس كي بلشدون واحد بده بوين وسكت صحيح تاح. qaranka iyo maxay ahaato meesha ugu sareysan wax badan bay maamulka wax badan in laga saxayta oo iskoolaadkii meelaha wax lagu bartaan wax badan laga saxayta meel kasta baa wax laga saxo ayay u baahan tahay ah annaga marka qalad bareer ah oo nagu wada dhacay guud ahaan oo inaan wada saxna ah ayaa jiro kee shakhsiga ah maahan kee qoyska maahan aan kee qolada maahan kee jifada maahan kee qabiilka maahan kee qaranka baan naga qaldan kaabay tahay dhamaanteen inaan u guntano sidii loo saxay lahay oo aan dib u saxno hadii aan dib u saxinna hadee ma noo xagaagaysa weeyaan waan iska jireynaa oo ugu dambeyn marka dabatan iska baaliyo iska baabayn marka aan maamulaadkan la kala yeeyay ayaan leeyahay waxba kale oodanahay ملايين طبعا معركتي هل قعبك هو ضلوله هل مدحوين ما مولا ياه يدين كوتريد إنه يسقير طاح وحبها كلا أوضننا محيا هات إسكوسو الدوادة من ماذا كون أكسنتين وهل مد بيقولي إنه سيارة من القرآن تعدن سهدي وده جوجنو سرعي وسيدو فرح دام وده سجود إنه سنة الرسول كدام وده صمينين وميان كلا تكن قابين وكلا قعنا daaciyow saadigabay ma tirin sababa u gooday insuugaan inaan suubiyoonteedo sadarkeeda saxiyo khalad bawaan dhigay inaan sema waayadane sirgax baa ku dhacay gabayadii saydka haye dabsalo gamooye wanaag saaxib laga waye salaam alay markaad mayrisa laygu soo degaye iga saamic waatan in badan saakid ka ahay ololkiyo risaastiyo sahwiga salabki qiqayay sabiisoo arkaanahay waxaad sefatumateene anun baa samraayo lahaa way samantaniye soddon sano samaan eegayo sacab la tagaye saxan saxa ku joog baan lahaa sani lagu waye sakankaaga kaashaan lahaa wayska saafiyeye xigaalkii silcoobaan lahaa waysku soo siqiye walaalihi sirgaxadaan lahaa waysi saacidiye qabiilkii sumeeyaan lahaa way ka saahidiye colaadaha sabeeyaan lahaa way ka saahidiye colaadahay ka sayr baan lahaa sabab la'aanteede
مربي صدر كجرنا لها كوسقتيه سمدون دودان لها ويس سحيانه سوما عليدو فروين بين لهات كلام مسؤولان سلام لي إني حمى ودانا حاشا من سوقيني سيروم القراتي وحدان سهدين وذا الجغنو سريه سيدو فري حدان وذا السجودين سنة دي رسول كان حدان وذا سمينين سوما لني مدي وحدان مقع السولين سنجي قرين النهي سورع صن وذي اللي سبحان كميان كلاقو ناصر شواعيل سبحان كميان كلاقو ناصر شواعيل سيدرون ربا اوغميان كلا ستو نبا صدن قول ميان سوف سناسا عدن جغنو سيديت هاي بمان ديغ ميان عذو كسر ييني عالان كنسا راميان سيبي قيبي قسبا سمع الدان لحين يوميان سرني شرفتي با سدريقيقا كما آن انقرين كلا السعد الكيني ورسو ما لذو مدوي ورهي سهل أغاد سومالي دو مدوي ورهوي سهل اوغادو مسورتو دوان ديدنا يسمى اسوجستا سلا دينا حل ساري يقورتي سمى دونا ديب اصحا وحان صور ديقنا سلف اهان دافي ديب اصحا وحان صور ديقنا سلف اهان دافي ديب اصحا وحان صور ديقنا سلف اهان دافي حدي كلا سيدي تهيكو وضا انسل قرنبا سواريغ دا ايسوغ وضا صباح كسطوسا دور سادا سبول لما درتي دوني دا سعنادا قميستو هنا واسو ربي هيدين صلابيو سواحلي امحاريو اسرال امركا سوقاتا حاسفه يومان كي نقال دفا سغل الدورتا سيبن بالا أوران وي جيرين قومكا سومال أو سيبن بالا أوران وي جيرين قومكا سومال سيبن بالا أوران وي جيرين قومكا سومال أبوه دوست قاربا خير دهان سومال دو هشين لهي ودوست قرأي اما دريس هنق دين اما هنقف قاري كل ايدي يا بربور كيو حيا باها كتير ودن كين كم يقولون ان قوت صالين يا سوق هذا يا ان حيا فرضا بدون محاورة كتا بربور كصومالي كتير ان الرجالية دون كم تشرتوا انت من بلاد ولد اهين ودن بلاد ولد عالم كنا تصالين وقعتا موقت وتقول وراها يسان بيبتر ما ينقع اسكو هاينا مسعيش كلا نوها يسان بيا سانتا بيبتر ما ينقع اسكو هاينا annagoo isku afan ayaan isku een qalbi ahaan qulubteena kala maqan ha ku eedeynin cid kale ato adigu qof wadan baa laga yaabaa inuu moogtay arintiisa uu lahaay xaal iyo moogtay maadigu deeb waxaraha ka raado ina jeel hurweyn oo reero moogtay u dhalaayo gudda aan gudda dhalayaa raado ha qoro taanta waxaraha moogtay inaa raacato marka siyaasinta xageeda la eego يلا وران كريم دكسا وفي مودي يا شرفت دكيس يا دلكيس إني كنت شفت إنه وطن كريم إنا عصارة ولكن سلرد الشيء وسوق عليه وسلو إلى هني وخني سامين حن ووطن كريم أنا يا دكك بكله أن أرت إجره أن وحويا ما صومالي ما صومت كلاته صومالي صومالي حدي صومالي اللي مدد وأيده وطشت أي سياسي جيد أو سياسي قرأ ونقضه سياسي ودني ونقض أبوان نديدو واحد جيران أنو إلى السوقان بدل لنساق الدونو مركي نبض اللي هلو قبيالد يحن يرير يبقبل لك الشاكين أبوان نديدو هدين نقول هايان أبوان هالقلب له علوم نديدو إيه نقول هايان علوم هالقلب له
oo wadankaas uu u muuqdo ardaydeedu ay noqolahayn arday u soo baxayo in ay wax u qabtaan halka calan calamada kale ee todan idaaqada ka saarna inaad wax xalfad ba tagaysa mid ba calan buu soo qaadanaya mid kale tagaysa calan kale cusub ba yaala mid kale tagaysa calan inaad uu mariyooyinkani waxa aan dhidid ku bixinayno waxaan hanti ku bixinayno waxaan fikir ku bixinayno waxaan maal ku bixinayno waxaan gabayo u qoreyno waxaan u calaa u urdeyno waxaan u daba socono waxaan maaragtay hadii aan ku bixi lahayn hal midayno anigu isla ognahay maxaa naga halaabi lahay waxaan baa noo hagaagi lahay wax naga ma halaabeen maanta anaga smoke ayaa islaam halley baa la yiri ayaa islaam halley qof aan isku jeedin oo takarta asagu saaran aan arag ayaa tu kala arkayo markaabaan anagu dhibtiina haysataan waxaan moodnay in shisheeye nagu hayo shisheeyaha annagaa la aadnay dhibaatadeen markaas dayaceenna markay ka yaabeen ayay isku dayeen inay waxna naga caawiyaan waxna inaga sii qaldaan laakiin anagu haddaan dib isugu noqonno waxaanu gaari lahayn horumar midkan anagu aan ku hanweynahay mid boqolkiiba boqol aad uga sii weyn meeshaynu joognay iyo meesha maanta aynu joogno farq weyn baa u dhexeeya aad ud mahadsantahay waxaan shaqaalaha gabaygii ingiriiska iyo isugu jiray iyo soomaaliga iyo soomaaliga nahero kaas maanta miciiddaad ugu tala gashay af ingiriis oo kolleetaba ma aragtay qeybta horeetana waa af ingiriis jacaylkii baad ila aada markaas jacayl weeyaan malaha waa ay ciideyneysaa ingiriis iyo af soomaali weeyaan inan baan maaragtay kolleeta maaragtay af soomaaligii ila garan weyse ayaan ugu daray ingiriiskaan ugu daray deetana haddii qosligii waayahay waa isku dhamaatay weyaan isku macaata wixii waa loo barxay mogta caanaha markii yare la barxo biyii wax lagu daro caruurta loo barxo oo haddana loo sokoreeyo sidii hore maahan way ka cabay ogyihiin marka waanu barxay oh my beautiful day cajabay cajiibay I think about you adaan kuu curshaa gabay and you mean much to me cidlo lama ammaane you are the love of my life caashiqaygabaa tahay the smile of my face cod haboon wanaagay I love you so much wax addeenu ah taa don't I kiss you waa su-aal cajiiba don't I kiss you oo miyaan ku shumi waa su-aal cajiiba is that not the proof aan kan kuugu sheega maxaad kaloo sugaysa is that not the proof aan kan kuugu sheega but still not enough cimrigay adduunyada will not get a girl like you culantii haweenka you are character crismi cindigaad ku taalla all I need is you sidaan kuugu ciil qabo always fear to lose you iga day ciyaarte do believe in me mar'i aamin cuuday and keep my words oo calaa calkan maqal every day every week mar kastaba cudoonay every time every minute cawo maalin iyo leyl every year every place waqti caadil keenaba everywhere in the world meel kastoon cagaha dhigo you are in my dictionary calooshaad ku taalla you make me grey oo green midabkaad cajiinta sometimes blue oo black marna waad cawilisaa and if you wish white or red ama waad cadaysa you control my body color sida cobolka geedaha this is more than love the angel cake waa adi I dream of you over the night caanahi jacaylkay can't stay without you qalbigaad ku ceeshta and you heat my heart aadi maahid saaxib aadi maahid saaxib please know in your life markastaba caqliga geli that I love you forever in aan kali ku caashaqay that I love you for inaan kali ku caashaqay saas bay leedahay taasuna aragta waa bilaa su-aal waa miisaanaan isugu yaalo way yar isku dhow yihiin macnihii isma fasirayaan way isku qaabi egyihiin qaarna way isfasirayaan ayagu xaraf raacood waxay la socdaan un soomaaligaas unbay ku yara jaango an yihiin laakiin xaraf raac kale ma qabaan waa unxaraf raac isagu ma qaba waa maarata iska jacbursada gabayga ingiriiska o dhanba intaan arkay xaraf raac
ان تصالحان عربي جو كلا تماركت قافيه دبابج قافيه دبابج قافيه دبابج قافيه النوع عصه ايغو دبر وي لي هنا يكون دمادان شيك ميسان ميسان هانت صايغو ها قاربنا بلا ميسان مرك مرك في الصومالي الله فيرش سيدا وحن وحق مريسين هن سواحلق ولي ما مارتكم متى أطبق بيان ويقى بيانو قبيا بي اللي هن وحبو إلا تهي ولبا إنجريس كيني يرك الرويين هن قفك اللي قدو دقرني إنجريس وقاد بيقى بيانا وي دلبان ربيعي اللي يقتر على مرك يوكو قبيا لنجيل مالي هن مرك صارو قادين قبل شعر عرضا وقال وقضى إنجريس قبل مرك ينو سوالي سوينت مخال قبل مرك wadi ka arkay balli buu geeniya guru marinaya arsu soo marinaya dudub buu marinaya geel dhalay buu geeniya alaab iyo alaabte ahaa waxa keen kan iyo maxay soo qaatan tusaale kama sheekay karayaan ayagu waxa weeyaan farq weyn baa u dhaxeeyo maxay ahaatay inanta Soomaaliga qaabki u soo barbaartay inantaas qaabki u soo barbaartay taana waxa laga yaaba reer galbeedku inuu ku soo barbaareen baa laga yaaba iskool ay ku soo barbaareen iyo wax barasho wax laga yaaba in nolol kale ay ku soo barbaareen farqi weyn baa u dhaxeeyo Soomaaliga xikmad badan oo murti badan oo waxba inaynu garaneyno kaliya maan laakiin waa daraasada lagu sameeyay haddii moqti marka xil la yiraahdo ah marwo gabadha qabo bulis kan way fankaadaan imis kale u leeyahay naga badan anuu way fasan baan garanayaa Soomaaligu ila toon buule ugu yaraan haa bidii erag erayga koona marka aad eegsatid luuq gees hak dan erif barbar qot ha imis samicna buu sameynaya macna aad u badan buu sameynaya marka wax qoro oo xifdiyo oo barakeesta un buu laayaa taawada yaal meel ka soo toogtaan gabagabadii barnaamijka ama dhamaadkii barnaamijka ayaan ku sii doonahay agwana suugaantoodu aad u xisaab badan tahay baa igu marti ahaa wadarkayseen een hadana waxa dhinacayga fadhiya laashin yare oo kamid ah ragga martida barnaamijka ku ah gabay uu tirinayay ingiriiska ay isu turjumayay een soomaaliga ee qaarna isku midka ahaayeen qaarna kale nooc ahaayeen abuu inay isu tirinayay gabadhu jacaylada kula hadlayay ee qosalka qosalka de kama maarno iyo doon joogna aad iyo aad een mid la mid uu inoogu dhufanaya een laashin yare soo dhow markaa aad iyo aad waan dhawahay mudane een waxa la yiri walaalkii oraxdiisi markaan daba galo waxa la nin barxaday baq ha wuxuu ka baqaba een sabab waxa jira loo barxo aan caanaha een in laga baqo caanahan inay kugu yaraadaan oo loo barxaa een in maxal raada caanuhu ay rasin noqdaan oo ay maxal raada ku garoor is cuslaadaan ayadana waa loo barxaa sabab loo barxay kamid tahay marka waxa la nin barxaday baq marka anuu waan barxay suugaantaydi iyo af ingiriisiga iyo af soomaaliga isku daray sabab waxaan ka baqayna waxa kamida hadana af ingiriisiga kaliya ku hadlo in lay fahmi waayo hadana af soomaali kaliya isku hadlana in lay fahmi waayo marka si aan waxba maxal iga baxsanin oo aan boxka wax kasta u wada galiyo aan waxa isku daray labadii luqadood jacayl baa sabab jacayl maahan wuxuu ka hadlayaa dhaqanka dhaqanka maxal raada doorsoomay ku hadlayaa waxa dhacday een oday kamid odayaasha Soomaalida wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara oo sirwaalku halkaas barida ahlaalaado arkay intii oo wiilku asturaan lahay dabeytana wuxuu raadeer oo kan waa dhacay wixii kugu jira kala bax marka een yaani wixii muujinaysa dhaqan xumo jirta een waxa jira fanaaniin reer galbeed iyo maxal raada afrikaan kala too isugu jira oo dhalinyaradeen ay ku deysato staalkii la soo saaray ama qaabkii ay hadba u jirtaan tinta ama maxal raay dharka u xirtaan uga daba xirtaan een si kastaba ma diidana ilbaxnimada in la raaco tuunagsan waxaan wanaag in la qaato ayaan maxal raada ku baaqaya marka gabayga waxaan ku soo qaadanayaa ana waxaan iska dhigayaa in maxal raada hadda ka hor baadiya geelku ilaali jiray magaalada markuu soo galay maxal raada dhaqankiisii si qariiban u bedelay oo maxal raada remigiina wax qaldan fikir qaldan ka aaminsan anuu runtii rabaadinimadeeda waa ku faana aan waxaan ka imaaday gobolka midig ha rebaadiyana anay geel waan raacay lo waan raacay een xoolo maxal raa beer waan falay xoolo badan waan raacay een hayta cel waxaan ka shubay een cel waan shubay walaal hadii aan gaaray dhawaanana magaalada soo galay een yani inta maxal raa jalaqle ma taqaana ya jalaqle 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 niyo waxa laga yaabaa af Soomaaligaas inuu san hadda kor isoo gaarin geel markaa halkan maaldheera aadi aad waa maalin dheeraha waxaan filayaa hadii aan isku dayo in kasta hadda ka hor maqlin waa yaacni seeri ka aroorin
geel baa kan shugmaan adiyad garso kale inuu aruurayna sax maanta ma gaadhi shidku si hooyinaya ha waa seeri usii socdo ba jalaqle marka jalaqle jalaqle aan waqana sooma adiyad marka waa seeri meel cal waxa way cid iyo cal ka dheer way meel yani calka ka fogaa laga aruurinaya seeri ya la yiraahdaa yani dhulka waxa way seeri iyo sabac cal way seerigu waxa way meel ka fog dhulka ka fog way inkastoo seeriga Soomaalida qaar kood u yaqaanay frimbiga la yiraayo marka ciyaarta lagu dhufan rabo seeri asagana la yiraahdaa seeri waxa kale la yiraahdaa meesha cal ka dheerta ayadana seeri la yiraahdaa meesha kalena waxa la yiraahdaa sabac cal oo waxa uu ninku markuu geela ku eesayay yiri subay sabac cal ana saansho sarmaan doog liyo sayma kuma ool waxa dhacda ila maxal raa meeshan laga hortagay oo dhowray mooyane meesha calka ka agdhow waxa dhacda cagta xoolaha ku badan meeshaas marka xoolo kama do kama soo baxo hadii uu si kasta rabo ugu daawo gabaygan marka aan ku dhufto waxaan niri I don't know geel inaad wada taqaanaane but I hope inaad badiyaha ku arki doontaane when I was small young man baan ilaaliyay although it was very rough meesha lagu raaco you can be proud maalintu geelu ku dhalo Green Valley meel race leh oo reen isdaba raacay adoo ranch haysto halka ramad ku maalaaya waligii rijal baray ka yimid Ridgeman lagu sheegay very soon markaad maqashay oo khabar ku soo gaaray anga iyo xanaaq jawiska cilmi kula fuuray oo royal baan ahay matri reasonliidaada roosti aan jaalay bay rabaan inay la rooraane Rosti aan jaclay bay rabaan inay la rooraane Restin man ragisi ka tagi raali noqon waaye recentliba waa inaan ka tago rifle ko idile prestige inaan radion ronde baxo waaye Richard baan la baxaya intan roble lay oorane you are rather good maalmihii raadku kagu yiile kol hadaad si rice iyo coffee rodi nolol mooday oo role model ka raven yahay dhaqana ka raacin oo surwaal ku raaraco kolay rubbish ba tahay oo surwaal ku raaraco kolay rubbish ba tahay you regard inuu remiyigu wrong side maray waa role aan oo midkood looma dhigin rule waa route adduunyada kan rogaad ramadna aan geeyne non related way ku warid lagu sooro rash meel kastaba ram biskay naga ridaysay revolution kenya halka buu ku raad go'ay although it was very right unka inaan raacno balse ruudka aan qadmnay ba wrong side maray reading ka rag lagu beegsada laguna reebay routine ka dhigo diinta iyo raadka nabigeena salaatu rabbi wa salaamun alayhi routine ka dhigo diinta iyo raadka nabigeena rigid waa inaan noqono aan dhicid kar aan ridid ka yaabayne rigid waa inaan noqono aan ridid ka yaabayne oo risto u dira dhaqanku waa laga maraystaan risajadu waxay sheegayaan uu la soo rogay itisraa adduunyada madrid ruuxan gareenay in it was raised religion waxay rogalahayeen rhythmkooda bay raaciyeen raadki soo haray rhythmkooda bay raaciyeen raadki soo haray robert mahin ee dul raxmada haysta baanahay hadii aanan rebel orakan raali baan noqone review markii aan dhahan ragubiyooday refusal kama keenay raali ku ahada marka gaawigu wuxuu ku socdaa xarafka raada een sharciiga af Soomaaligaan qaatay oo in maxal raada wuxuu ka deelqaf noqdan waa laga qurxoon yahay een waxa ka wanaagsan in aad deelqaf oo gabagaa galo in aad erag qalad isticmaasho ayaa ka wanaagsan oo deelqafku yaani wuxuu muujinayaa een in maxal raada af Soomaaligaad aan qani ka ahayn oo muujinaya in aad afki maxal raada si fiican ugu gabi karaan oo muujinaya laakiin hadda af qalad aad soo geliso dib ma laha waa yaani banaantahay ma fahantay aad baad maasanta aad wanaagsan mar kale meel kasto adduunida kaga iideysaan kullu aam wa antum bil khair iidan iideed ilaahay hayn ugu gaarsiyo nabad iyo barwaaqo bashbash waxaanu joognaa beer kamida beeraha loo dalxiis tago ama loo daawasho tago ee ku yaala magaalada Nairobi caasimada ariga Kenya barnaamijkii gabyaaga iyo gabayga ayaa daawanayseen ee gabagabadii ama dhamaadkii barnaamijka ayaan ku sii dhownahay waxaad ka daawanaysaan telefishinka kalsan aan intaan barnaamijka inaan ka bixin ma ku wareysan karaya aniga ha ha hadii wareysan karay waan fadlan baan moqta helin wasa sheeksana barnaamijka hadda ragga waxa tiri moqtay abwaanadii baan la joogo waad la lafagortay laakiin adiga ciidana komeyna ku oran waa hawlaysna halka qaybinayaan halka qaybiya qadaf ayaan wax la jiray Soomaali marka nin dhaqanka aan ku toomeyna waa tax wax badan aan ruwaayada lahay oo maansooyin lahay oo gabay lahay oo ma aragtay aan kugu tirinayo inaad baxda halabuurka aad ku jirto bal gabay aad barnaamijkii inaad noogu xirto ayaan anigu ahaan aan codsanaya haday macquul tahay wad maasantii dhamaantii mar kale een atmeel sarad garsiil kama garsiisni Soomaali waxay tiraa meel dayax joogo xidiga waxba shaantay aad garsiinta een kowero koobano wadaniyan ku soo xariya moqti waxa la hal magac dhabay ama kaadida ama kursada
hilinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaa dhalinyarada horudaan arkayn kuna hiloobayne horor caydha anoo ah baan dabad hayaamaay hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodii hanaad caydha waxa igu wacan waa haabka aan ahay webigoo haraaca haddana haqay dhallaankii beeraha hadhkoodaan u aal hoogay iyo ciile dunidoo i hiftaan baryada gacanta hooshaay cirkoo hilaacan haraad hogortamayaay haqablihii dhulkayga ah baan haayar geliyaay gaajada habeen uma lahayn heertay sabadii hamuun aan go'ayn baa niyadda hurudo waa noole hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale hududuunkaan ilaahay badin wataariibta isku socdaan mogta fahamsi in xiniyihiisi meel kale yaallaan dadtee waddankaaga niyo maad joogtido qof baa tahayo muslim baa tahayo soomaali baa tahayo dadkii ilahay samaystay ku ugu qaalisan waa muslimiinta dee soomaali baa wareegsi tahay dee muslimiintan soomaali ugu qaalisan baan ugu aqaanaa dee caalamka oo dhan baa loo soo diray waa shaqo kasta mogta taariikhta uu idinka arkayo laba wax baan aad ula yaabaa mogta hududuunkan ilaahay badin ayaan hindanayaa heeryada saboolkan huwaday kuna huleelaay haabhaabtay baahida anoo hooyga buuxsade hab waxaan la dhacaya anoo hilaya aagaane hungadaan ku raystaa anoo hoos ka soo kacay hir caleena anoo arkaan oo muska haybshaay holac baan u booda anoo haysta raaxade gaajada habeen uma lahayn heertay sabadii hamuun aan go'ayn baa niyadda hurdo waa noole hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale eebow hoggaan daacadoo haraaca noo waaba eebow qoxuntiga habqamay wiilka hira diifta eebow habeen mid ulahaa talada hanashadeeda eebow ducada hooriyaya ha igu qadin doorkan eebow dalkoodana ku hayharada noo buuxi eebow midnimada hadhlehe lagu hoga gooyo eebow qabyaaladii horaa hooga nagu reebtay eebow soomaalida ka habee heel kastaba aaday daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaad daawanayseen barnaamijkii gabyaag iyo gabayga oo rag culus oonu saaxiibo isku dheernahay ay marti ugu ahaayeen idinkuna aad hawada kala saaxiibteen saan filayo sugaanteeda aad uga hesheen waa maalin ciida aad baan isaga faraxsannahay idinkuna waad faraxsan tihiin idigeenba ilaahay ha inaga aqbalo ajirkii aynu dalbaynay iyo xasanaadkii aynu u shaqaysanay ramadaanta ciidan ciidadan ilaahayna gaadhsiiyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono gidigay waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu